يا صحافه مدح بنان له السلام يا اورك سولجا او مانتا فدغي نغو هلينايي حزبغه معارضه وطني iyo dhamaan mudantii ka soo qayb gashay dhageysiga koobaad ee dacwada ma jecli maadaama aanu sharciga iyo ogolayn dacwad socota oo dhageysigeedu socdo maadaama aanu sharciga iyo ogolayn aan faahfaahiyo waxaan dib u dhigan doonaa haduu Ilaahay yiraahdo dhageysiga dacwada habka loo maamulayo dacwada cadeymaha waxaas oo dhan waxaan dib u dhigay markuu xukun ka soo baxdo markuu xukun soo baxo ayuu sharciyu ogol yahay inaan wax ka yiraahdo maadaama ay imkay dacwadii ku jirto maxkamadda waxba ka oran maayo laakiin wixii dacwada ka baxsanayay muuqday ayaan wax ka oranayaa dacwada horta mid waan jeclaa maanta waxaan jeclaa dacwadaasi inay maanta open ahaato oo sidii dadweynaha loogu furay saxaafadda madax bannaan loo furo oo loo baahiyo shacabiga Soomaaliland ayaan jeclaa maadaama wuxuu diidayaa inay jirin balse waxaan doonayaa inaan yar xuso markii aanu ka soo baxnay maxkamadda dhacda fool xun baa ka dhacday maxkamadda dabadeed markaan hoolka ka soo baxay ciidamada asluubta inama labiskooday xidhan ayaa suxufi ka mida suxufiyiinta welibana t v-ga qaranka ninka shabeel la yidhaa sidaa iigu soo tuuray suxufiga anigu igu dhacay markaan weydiinaan kunuli waradeer maxaa kugu dhacayna arrin aragsi iyo hanjabaad iyo handidaada ayuu askarigaasi ku dhaqmay ciidamada asluubta waxay ahaayeen ciidamada loogu jeceliya dalka waxay ahaayeen ciidamada siyaasiyiinta iyo saxafiyiintuba ay ka mahad sheegtaan habdhaqankooda markay jeelka ku hayaan dadka ama jeelasha dadka ay ku hayaan waxaan arkayaa ficilka ka soo yeedhay inuu aad iyo aad xun yahay taliya asluubta waxaan leeyahay wax ka qabo askartaa maanta halkaa ka samaysay falkaa foosha xun le wax ka qabo ciidamada waxaan leeyahay waa ciidamada waa ciidamadeedii waa ciidamada amniga sugayey waxaan leeyahay asluubta iyo anshaxa iyo sharcigu intuu ka siiyey ha ilaaliyaan intuu xeerka iyo sharcigu ka siiyey ha ilaaliyaan oo xuquuqda qofka muwaadinka ha ilaaliyaan haddii kale dee gacmo taagtaag baa imanaya waxaa imanaya qofku gacan u geysta hadda inuu iska celiyo ayaa imanaysa waxaan leeyahay ciidamada garsoor baynu joognaa ilaaliya sharafta iyo karaamada iyo garsoorku leeyahay ilaaliya saan u ilaalinayna ilaaliya baan leeyahay oo xeerka iyo shuruucdu intaydi ka siiyeen ilaaliya baan leenahay ciidamadan la soo dhoobayo la soo kalifayo maxkamada la keenayana waa arday dhaqankaas waa dhaqan xun dhaqan xun weeye ciidamada waxa ku filan inta gacanta ku haysaa ku filan ciidamada inoo daaya xeryahooda u daaya xeryay leeyihiin xeryay joogaan kuwaasi kuwaas inoo daaya baan leeyahay dalkaa ka dhigina haynaga fool xunayna nidaamka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.